kulanti wanaagsan qiyaartana meel kasto oo aad joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan waxaanu kaga hadli doonaa saxiixdii ugu xuma ee 17kii sano soo maray kooxda kubadda cagta Blues adoo aad iyo aad ku xubtay fadlan subscribe noo saaro si share grace saaxiibadiina la wadaaga miiminta daawada yalla igna nagu dhirigelisaan hadaba ninka la yiraahdo Roman Abramovich isagu markii uu bisaday kooxda kubadda cagta Blues bishii June sanadkii 2003 waxa jiray xidigo markaa uu kala wareegay suuqa Islaamarkana ninkan waxa uu ahaa naadiga mid gacan bir ku haya Islaamarkana toobariyashii iyo waliba xubnihii kale la shaqeynaya soo ogolaa markaa ogolaa isagu inuu inay la shaqeeyaan ma ahay mid uu ogolaan jiray in sida ay doonaan iyagu ay ka sameeyaan laakiin wuxuu ahaa mid gacan bir xitaa waxa loo geeyay toobariyashii inta badan inuu markaa u ceyrin jiray sababo ku aadan faragelin amaba in marka aragtidooda ay isku khilaafaan iyo waliba in heshiisyada qaarkii la keeno kooxda si weyn ayuu uga hor iman jiray hadaba waxaan ku hayaa xidigaad u fara badan aan ku sheegi doono ilaa iyo 10 dhaafaya kuwaasoo kooxda kubadda cagta Blues waqtiyadii marka u dhaxeeyay toobariyasha kala duwanaa ay leelinayeen laakiin uu madaxda ka ahaa ninka la yiraahdo Roman Abramovich isagu iibsaday naadiga kubadda cagta Blues iyadoo marka ay la wareegtay hadaba ninka koowaad wuxuu yahay Juan Sebastian Veron wuxuu ka mid ahaa ama wuxuu ahaa mid ka mid ah xidigihii laga yaqiinay kooxda Manchester United ha ka tagin laakiin wuxuu soo maray naadiga kubadda cagta Blues sidoo kale meelo kala duwan oo horyaalka waddanka Talyaaniga xitaa uu soo maray ha ka tagin hore xulka qaranka waddankaasi Argentina isagu waa u soo ciyaaray nin cajiib ah oo la yaqaanabo ahaa laakiin waqtigii Blues kama dhigna adigu hadii xitaa meelaha kale aad ku fiican tahay Blues inaad ku fiicnaanaysid sababtoo ah xidigo aan ku soo wado waxay ka sameeyeen kooxaha kale laakiin Blues markay tageen iyagu dhoobo iska noqday markii dhayman la mooday hadaba Juan Sebastian Veron isagu wuxuu ka mid ahaa naadiga kubadda cagta Blues xidigii soo maray laakiin hadana naadiga kubadda cagta ee Blues iyagu wax badan lama sameeyeen taageerashooduna kuma xusuustaan ilaa in loo geliyo fanaanada isla markaana garoonku uu mugdi ku galay sidoo kale ninka Adrian Mutu la yiraahdo waa la yaqaan nin nambarka 7 qaadan jiray nin la yaqaan Romani wax badan laga garanayo sidoo kale meel kale duun buu ka soo ciyaaray waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Blues sheekadiisu idilba waxay ku soo koobantay habeenkii in markaasii uu lahaa saawo hablaha sidoo kale ha ka tagin in marka Mandoria iyo waliba xitaa daroogo baa jirtay digoho inaysan isticmaalin taa oo laga fogeynayo awoodooda jiraaneed in marka sare u qaado firfircoonida sameysa xitaa waa u qaatiyo markii dambana waa ganax baa ku dhacay waa ka wada dhareegsantiin Adrian Mutu ninkan naadiga kubadda cagta Blues wax badan oo laga filayay lama uusan sameyn Khalid Belarus waa mid kale oo mugdi ah isla markaana kooxda kubadda cagta ee Blues soo marayo ninkan waxa la islaa isagu malaha wax badan buu ka sameyn karayaa isaguna laga meelin ha ka tagin Radelmio Falcao intina badan waxaad ku garanaysaan Atletico Madrid ninkan wixii uu la sameeyay Atletico Madrid waa uu soo maray Falcao Falcao Atletico ragba soo maray ka war Atletico rag baa soo maray Aguerana darkiisani Falcao gana darkiisani wax badan waxay ka mid yihiin kuwii halkaas soo maray ha ka tagin ninka Monaco soo maray xitaa Monaco uu soo ciyaaray baniga cajiib la sameeyay laakiin hadana naadiga kubadda cagta ee Blues wax badan ma uusan la sameyn ama buu ku qaatay xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United isagu wuu soo marayo tijaabadiisii horyaalka waddankaas England ma ahayn mid guuleysatay isla markaana dadku idilba aad bay markaas iyagu u rajeynayeen wax badan inuu sameyn karo laakiin maysan dhicin laakiin ninka maxaa ka rabtaa ka waran ninka Milan isagu soo ciyaari jiray Andrei Shevchenko de kooxa Juventus iyo waliba Inter weydiiyay iyaga garanay mar walba marka inta uu arko isagu dhanin cajiib u ahaayo jiminsiga kooxdiisa u daldalayo horyaalka zeereeda Milan waa iska lahaatayba maadaha sanad bay soo roonaanaysa Inter dabaawa ma sanado badan waa Milan baa iska haystay marka way jireen sanadihii dambe 2010kii meelaha Inter inay soo kacdayo laakiin marka la fiiriyo Milan Milan sanado bay iska haystay Milan naadiga labaad ee weyn ee laga qadariyo hadda taageerashadu waa iska waa qaxbay ku maqayeen waa iska barakacayaalo qaarkood waxaad arkaysaa Juventus bay marti u yihiin qaarkood horyaaladii kale bay u kala baxeen xuduudii xitaa waa dhaafeen marka naadiga kubadda cagta ee Milan halyeygoodii Andrei Shevchenko ayaa yimid ka waran ninka halyeyga ah isla markaana wax badan ka sameeyay garoomada Talyaaniga ayaa ka socon waayay Blues waa uu ka socon waayay ayaa lagu leeyahay samarkana waxay ka mid ahayn dhammaan xidigahan kuwa laga qadariyo wax badan Yurub markaa ka sameeyay laakiin haddana Blues ku socon waayay ha ka tagin xidiga Bakayoko naadiga kubadda cagta Monaco wuxuu ka sameeyay
ده absolute wax fantastic bay ahay 2017kii 2017kii semi final ki jimenesiga horyaalka wadankaasi faransiiska isaga iyo waliba da team ajeeb uu istaag ka tagin adigu horyaalka marka ingiriiska ragga ka ciyaaro kala kamid ninka leeyahay Bernard Silva kala Mbappe ga marka PSG ba kamid aha rag fara badan ba joogay oo Neymar kan ba joogay aad bay u tar badnaayeen ku jooga xidigo balaayo is urursaday oo yurub wax badan ka sameeyay bay ahaayeen mutumbakiyo marka qadka dhaxay ku jooga wuxuu ahaa tiir marka waana sababtii keentay blues inay soo dafto xidiganba Antonio Conte iraado kan warninka tiirka hal ii keeno waa loo keenay laakiin wax badan lama uusan sameeyno marka ninka la yiraahdo Engolo Kanté waa uu gaari waayay ninka ayo Engolo Kanté ma la heli karaa ninka Faransiiska u heesay xilan aad ninka waa qurux badan yahay oo waliba ninki Messi ahaa uu jabka gashtay buu wax laga hadlay marka ciyaartii Argentina iyo waliba marka wadankaasi Faransiiska marka Engolo Kanté isagu wadaan sheekadiisa waa sheeko kale bakayoko marka wuxuu kamid ahaa ragii fashilmay drink water wuxuu kamid ahaa jilkii kasoo baxay naadiga kubada cagta Leicester City isla markaana wax badan laga sugayay ama waa la isdhigi karay ugu yaraan wax badan bay sameyn kariyaan laakiin haddana laga ma helino wuxuu noqday diamond key dhoobay laakiin wuxuu kamid ahaa xidigii daada yaraa Leicester City ugu ku hoggaamiyay horyaalka English Premier League Leicester City sanadkii qaadaysay ragyadu dhaxadka buu ku jirayo isaga Riyad Mahrez Engolo Kanté Jamie Vardy rafar badan baa ku jirayo hadda waa kala hayaameen waa kala qaxan marka Alvaro Morata ninka nadiga kubada cagta Juventus buu soo marayo Madrid buu soo ciyaarayo sidoo kale dhahada Atletico buu joogaa laakiin Chelsea buu soo maray isaguna ninka saddex kulan madaxu ku dhalinaya kadib ma la helayo isaguna ninka dad badan baa isu weydiinaya Chelsea hadda miyey noqon doonta ninka hadda Timo Werner la wareegay miyuu Alvaro noqon Morata amal noqon doona baa leeyahay horta mid ogaada Real Blues ninkan Alvaro Morata duruufti uu ku yimid iyo duruufta hadda jirta aad bay u kala duwan tahay macallimiintii joogay iyo waliba macallinka maanta jooga aad bay markaa u kala duwan yihiin ha noqdo Antonio Conte oo qaad difaaceeda ha noqdo ninka kale markaas isagu ha marka Morata waa sax isagu hadda xogaa waa roroon yahay laakiin Moratahi la yaqiinayo aad u fiicnaa isagu wali ma soo gaarino marka Morata duruufta ku yimid ma ahayn mid u saamaxay isagu baniga ajeeb inuu sameeyo sababtoo ah falsafada macallinku waxa marka waxa ay ahayd blues mid maanta ka duwan sababtoo ah macallin difaaci baa joogay Antonio Conte la yiraado sidoo kale rag badan baa baniga ajeeb ka sameeyay laakiin Fernando Torres xitaa meeshan waa ka socon waayo wax badan waa ka sameyn karaya la islaha laakiin ma isan dhicino waliba Danny Drinkwater marka inta aanu ka gudubno Morata aanu raacino wuxuu kamid ahaa xidi kale oo ajeeb ah markaas aan ku sheegi doona Diego Costa Diego Costa waa guuleystay Diego Costa isagoo dabeecadiisa iyo feerka iyo kibirkaas iyo qeyladaas iyo buuqaas mooyaane dabeecadaha kale uu lahaa waxay ahaayeen kuwa guuleystayaal ama sifaad markaas la dhigi karayo waxay noqdeen kuwa guuleystay Elino Torres Torres wuxuu kamid ahaa laba xidig oo ajeeb ah wuxuu kamid ahaa kuwa ugu ajeebsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool soo maray Liverpool waqti qurux badan buu ku qaatay laakiin hadana konto milyan ay blues marka ka siisteen waa ka daadsadeen waqtiga konto milyan hadda waa sax inaadan ku soo heleen aanu garo markaasiyo ka ciyaara marka kooxo iska hooseeyo horyaalka wadanka Ingiriiska ama Jarmalka xitaa laakiin waqtiga lacag bay ahayd Liverpool markii ka daadsanayeen lacag bay ahayd hadaba naadiga kubada cagta blues xidigan kuma uusan guuleysan isagu wax badan inuu la sameyn karo ninkii waxa waaye goolkii Barcelona uu ka dhaliyay ayaa ugu waaweynaa wixii uu sameeyo wax badan isagu markaasi lama sameyno hadaba Thibaut Courtois markii uu baxay kiba Arise Blaga iyo Blues bangiga u jibiyeeno Athletic Bilbao ayaa ka daadsatay iyaduna Athletic Bilbao ayaa ka daadsatay intan waxa darkaysa lacag culus lagu soo iibiyay wax badan oo lays lahana iyagu kama isan sameeyno kiba Arise Blaga bari ahaan isagu waa lagu soo tuuraya waa maraysa le mar hawada leexisa lagu leeyahay mar waa kaasa mar waxa way maanta ma soo quraan baa lagu leeyahay mar waa qada seegay baa lagu leeyahay mar buuqa ku furna mar waxbaad maqleysa adiga kiba Arise Blaga Arise Blaga xaalkiisu marka inda macnaha si joogayo uma eka todobaadka xataa gool buu ku lug lahaa isagu sabab u ahaayo marka naadiga kubada cagta Blues Chelsea gool hayay bay doonaysaa u baahan tahay marka wan arki doonaa Oblak adey bangi ugu jibin karaan Oblak ninkaas waa sheekadiisu sheeko kale war 80 kan waa ka bixisana Real Chelsea lambadkan u xoreeyo 100 milyan u soo qaada City iyo Liverpool aska dhiciyaha u jibin rag looma jibiyo rag waa la xoreeyaa rag markuu rabo marka garab waa la siyaa rag garab hala siyo ninka marka lambadaha garbaha la galo Roman Abramovich iyo waliba tiimkiisa ninkan garabka gala iska dhiciye City iyo waliba naadiga kubada cagta ee Liverpool marka waa ka hadaba su'aashu waxay tahay maadaama inta xidigay ku fashilmeen
miyey fashilmi doonaan Hakim Ziyech iyo Timo Werner. Gudaan xubinta waa naga inta. Wararkeena ayaa noo soo socday falanqeymi jadwalka aad boo tixnaan doona salaam.